gudoomiyaha urur siyaasadeed ka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo mas'uuliyiin ururkaasi ka tirsan ayaa habeenkii xalay ahaa xafladda furka ururka barwaaqo la xidhiidha ka taafuray magaalada Berbera, waxaana xaflad idi yartu isqabatay ka soo qayb galay Sulaadiin, Cuqaal, Waayeel, Waxgarad, dhalinyaro aqoonyahan ah iyo haween. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi daafurka ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan ururka barwaaqo ay ka mid yihiin xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, Mustafa Shiine iyo xubno kaloo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi barwaaqo. Waxaanay ka warrameen sababta loo aasaasay ururkan iyo ahmiyadda magaalada Berbera ay ugu fadhido urur ahaan. waa nadi sheegaya ururka uu ka duwan yahay nidaamkii hore xisbiyada iyo ururada loo sameeyay. Waa mid la wada leeyahay, ma maleysaa? Waa mid la wada leeyahay, mid qad leeyahay maaha, mid qad leeyahay maaha, mid sabcale cid ka jira ay ku takrifashan maaha. Dadka halkaa fadhiya ayaa wada tirsada goaa gudoomkana odayga laga gudoomiya, taasi waa qodob hogta dakan. Waxa weeyeen waxaa noo qorshaysan inaan gobolka soo marino, Hormaan soo maray, Jabiilnimada soo maray, Hargeysada soo maray, caawada Berberaan joognaa. Waxaa ku xigi doontaa haddii aan yani kulcaa ku xigi doontaa odaduna hadda aan marinaa. Kabaadana waxa weeyaan asxaabo, kabaadana ceergaab lixda tobanba sida iyadoo loo wada socdaa la baxaya hadeeda. Haween weynaha dhalinyarada ubadka soo fogeeyey maa caawa inagala soo qayb galay xafladda ee ubaxa ah saxaafiyiinta aan isku baahday saxaafadeedna waxa la yidhaha saxaafada lagama karo qofka meel kastuu tago weli waa saxaafi, iyo wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamaysaan. Salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Laba qodob keliya baan doonayaa, saddex qodob keliya baan doonayaa inaan xuso. Kow, maanta ilaa iyo maalmahan markaan magaalada aan dhex joognay ee Berbera ama markaan anigu ahay ragga saxaafadda inta badan la sheekaysta, reer Berbera dhowr qodob bay ka cabanayaan. Qodobada ay ka cabanayaana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in urur siyaasadeedka barwaaqo noqon doono mid wax ka qabta. Mid waan soo koobayaayo waxaa weeye tiimika la xusay suldaanka weynaynna lagala tashadayn ahay. Runtii siyaasadda urur siyaasadeedka barwaaqo intaa niyadu ku haynaa maaha mid wax yeelaysa dadka gacanta ku haya iminka energy-ga, laakiin urur siyaasadeedka barwaaqo wuxuu keeni doonaa siyaasad cad oo iyagana korinaysa degmooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanna u keenaysa leer jaban oo dalkan u baahan yahay. Cid kastoo gacanta inay ku haysana noqonaysa mid iyagana kubcisa waxna tartaa. Ognahay asxaabtii waxay noqoneen kuwa u adeega shaqsi, qabiil iyo kooxo dana gaara leh, iyadoo taasi ujeeddada ay noqotay inay muuqatay in sidii loogu talagalay ay aan la gaarin. Haddaba ururka barwaaqo isaga oo ah iyo taageerayaashiisa iyo hoggaankiisu uu sugayay muddo 10 sannadood ah, waxa uu dastuurkeedu inoo jideeyey ee ahaa in 10-kii sannaba ururada la furo oo ah chanceka maanta aynu haysano, wuxuu bulshada Soomaaliland u sheegayaa halkudhigiisa. Aniga oo ka soo qaadaya dhowr qodob oo kooban. Lambar 1, korinta wacyiga iyo qayimka qofka muwaadinka ah si uu u noqdo mas'uul qaran. Lambar 2, adkaynta yaalinta iyo fulinta shuruucda waddanka. Lambar 3, abuurista iyo kobcinta wadaniyadda iyo korinta isjacaylka ummadda Soomaaliland. Lambar 4, sugidda iyo damaanad qaadidda baahiyaha aasaasiga ah ee muwaadinku u baahan yahay xaqna uu leeyahay. Sulaadiin, Cuqaal, Waayeel, Waxgarad, dhalinyaro aqoonyahana iyo haween reer Berbera ah ayaa iyaguna gacmo furan ku soo dhaweeyey urur siyaasadeedka barwaaqo, iyagoona ballan qaaday inay garab joogsan doonaan taageero la xadlina ay siin doonaan. In badan ayaa halkan laga soo hadlayay
anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Halka qodob waxa weeye maanta haddaynu nahay reer saaxil waxaynu nahay ururka barwaaqo sababta oo ah barwaaqo way inoo timid talada inoo dhiibtay reer saaxil bay daba fadhiisatay maantana haddaynu nahay reer saaxil waxaan doonayaa si wanaagsan oo edeb leh oo asluub leh oo samir leh oo dulqaad leh oo tala saarasho alla leh inaan ku soo saarno ururka barwaaqo diyaar mowtiin aan caawa xafladan innagu waxa laynagu leeyahay ururka soo dhaweyntiis hambalyayntiis haddii eebba xugmayo dhiirigelintiisa intaasaa laynagu leeyahay intaana waa laynaga helaa oo aynu dhiirigelinaa oo soo dhaweynaa oo hambalyaynaa oo haddii eebba xugmayo aynu iskarab taagnaa waayo waxa weeye qofka markuu han yeesho hoos looma dhigo waa la baritaaraa saraa loo qaadaa waa lala shaqeeyaa si ma garanaysaa in loo helo dad badan badan oo wanaagsan oo waddankan wax ka qaban kara oo horumarkiisa dejintiisa nabaddiisa iyo intaba wax ka qaban kara waanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ururkan dhii maanta caawa halkan noogu yimid aniga laba arrimood baa iga baxay oo aanan horu maqal weligii labadaa waxaa ka mid ahaa mayno horo arag nin urur siyaasadeed socdo yidhaahda waxaan u baahanahay madaxdii wejihii cuqaashii salaadiintii haweenkii dumarkii dhalinyartii horoma soo mara waxa le caawa saxadda waa ku cusub tahay reer barow ogoka ku jirsana tiradii waxaa kaloo leeyahay halkan hore waxay noogu soo maray way badnay xaflado badan aan ku qabsanay gobolka saaxil iyo agaarkiisa waxaan leenahay maanta wuxuu cod inooga yahay marti adduun naga door maayo wuxuu cod inooga leeyahay doorta maanta wuxuu nasiib u yeeshay kii koowaad ee maanta inoo yimi weeye waa waxaan leenahay maanta inagoo mudnaanta inaan codkeena siino ayn maanta ballanka inaan kaga bixin wuxuu ina weydiisa waa cod waa ninki inoogu horreeyey maanta ina weydiisa cod ee yidhaahdaa maanta ina karaameeye yidhaahda cuqaal salaadin cuqaal waxa uu xusuuda yahay hadda soo keeno marka waxaan leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ugu horeyn waxaanu soo dhaweynaynaa ururka barwaaqo iyo rabitaanka daktarka oo mujaahidku dhowr goora horena wax soo doontay balse aanu ilaahay u qadarin inuu helo waxaan u leenahay mudane guddoomiye doctor maxamed cabdi gaboose oo ah mujaahidiintii waddanka u soo halgamay tacab badan geliyay sida laga warqabo waa markii afraad ee wax soo doonto ama yimaado halkan samirkeeda iyo waqhtigeedu ku gaadhay insha allahu tacaala wuu ku helayaa waxaan leenahay annagu haddaanu reer berberenahay mudane guddoomiye adiga iyo ururkaaga waanu soo dhaweynaynaa waanu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada berbere sidii hortayba laga dhawaajiyey waxaanu diyaaru nahay inaanu naf iyo maalba isugu kaado waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga caawa loo dahfurayo ee barwaaqo waxaan leeyahay iyo waftiga hogaaminayaba aad iyo aad baan usoo dhawaynaya marka labaad waxaan jecelahay hadalkaane soo koobaya inaan saddex bulshadan caawa madaxa ku guurtay u iftiimiyo saddexdaasi tusaale oo uu tusaalaha koobaad yahay caawa ninka horteenna jooga waxa weeyaan doctor maxamed cabdi gaboose oo qarankan dheef weyn gashaday dadaal weyn geliyey muddo dhowr iyo soddon sannadooda dhakhtar u ahaa weeyaan horta caawa ninka madashan caawa hogaaminaya waa doctor maxamed cabdi gaboose tusaalaha labaad waxa weeye waxaynu ognahay oo ka warqabnaa inuu doctor maxamed cabdi gaboose yahay dadkii siyaasadda lagu dhibaateeyey ee lagu dulmay ee laysu bahaystay gobna waxa la yidhi saddex jeeda gaba liimaano laba jeeroo hore ayaa laysu garabsaday oo siyaasadda maanta dalkeenna taalla ee gurubaysiga ah lagu dulmay
waxaan leeyahay goob saddex jeer lagama liibaanaysto maanta annaga ku barbar taagan reebe baro ma ismaqlaynaa haddii aan maqashaan samirka siyaasadda astaan ha loo sameeyo horta ninkaasaa loo samayn lahaa dr maxamed cabdi gaboose ayaa samirka siyaasadda astaan looga dhigi lahaa waxaa laga yaabaa inteenna badan ee madasha caawa joognaa haddii aad garanaysa kii ku hagardaameeyey haddaad garanaysa kii ku suuldaareeyey haddaad garanaysa halkii lagugu legday marnaba maad soo laabateen oo waad dudi lahayd laakiin wuxuu muujiyey bisaylka qofka bini'aadmiga ee hogaamiyenimada ay uu samayn lahaa dr maxamed cabdi gaboose anigu waa halkan ka soo galay waa kadinkii aan siyaasadda ka soo galay anigoo intan ka daayar waxaan musharaxa golo deegaan ka noqday isagoo aan aqoon buuxday lahayn urur siyaasadeedkii ummadda nasiib ima anaan helin laakiin wax ka badan nasiibkaasaanu helay waxaanu ku barannay dr maxamed cabdi gaboose in la samri karo ku aragteeno ururo badan ayaa dalka laga furay reebel barow u aragteeno xisbiyo horaa jiray maxamed cabdi gaboose caawa inuu madasha ka maqnaadaaba ahayd si aynu midhka uu xaqa u leeyahay u sheegno waa idha ammaan bay noqonaysaa haddii kale waa shaqsiga keliya ee maanta han leh ee xirfad uu wax kuugu qaban karo ilaahay inaguma keena saacadda haddii qof inaga madi wax noqdo waa hogaamiyaha keliya ee doonaya dalka inuu hogaamiyo xirfaddiisana aynu uga markhaati kici karayno miyaynu garanaynaa qof maanta ina hogaaminayey oo in ciyaal ka dambeeyey oo wuxuu taaban karo aynu garanayno oo aan ninka ahayn ku soo saarno ballan ma inoo tahay ballan ma inoo tahay waxa inoo ballan ah xusbiga barwaaqo ee magaca weyne inaan soo saarno ee uu wado mudane maxamed cabdi gaboose oo qiimo badan soomaalina ku leh waa nin qaaliya waa nin qaaliya mar waa diktoorkeenii qiimaha badnaa oo waxaynu ka raysanay muddo labaatan sano ama shan iyo toban sano dhowrule dabalkii ay u dhoofaynay ee qorba meesha yare in xanuunta ama dhabarka wax yaro uma ahayn inta aynu dalka uga baxno ama dunki tagno ama hidiyo tagno oo labaatan kunoo dolar iyo soddon kunoo dolar bay nagaga qaadi jiray gaboosaynu kaga raysanay taas waa ku ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo dr maxamed cabdi gaboose oo xafladda soo xidhay ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha asaaska ururka sababta keentay filashadiisa inuu hoggaanka dalka maruun qabto kaga warramay halkaasi isagoo reer berberena uga mahad celiyey taageerada iyo weliba soo dhoweynta qiimaha leh ay ku qaabileen ilaa maalintii shalay xaqiiqdii waxaa ah kolkii aan soo gelayay berbera waxaan diyaarsanay khudbad aan islahaa ku sheeg baahida berbera iyo sida wax uga qaban karno baahida dalka iyo sida wax uga qaban karno laakiin kalgacaylkii ilaa saakay ilaa duurkii ilaa galabta ilaa saacaddan u socday waxay masaxeen dhammaan wixii aan odhan lahaa waayo halkii qalbiga waxaad kasbateen berbera waa somalilan somalilan waa berbera weeye berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin taariikh fog oo fog ayay leedahay bini'aadamka nooc kasta ee jira hindi yuhuud carab sooma waxaan soo mari ma jirto maanta caalamku isha gaarka waxay ku hayaan waa qubcaddaas wey somalilan jiritaankeeda markaan runta idiin sheego berbera ayaa u ah lafdhabarta u ah haddaba berbera maxay u baahan tahay berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida berbera garta haddii berbera kor u kacdo haddii berbera nolol wanaagsan gaarto haddii shaqa la'aanta laga baxo haddii kulaylkan iyo dhibaatadan xalkii looga bixi lahaa la helo waxaan hubaa
ishaas ina burqanaysa oo Soomaaliya dhan deeqi doonto. Halkan waxaan ku qoranay dal mid ah iyo dad mid ah, waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan dacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midan ka shaqaysanayna u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbere qofka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylka maanta iga kasbatay anuguna inaan kalgacaylkeedii Berbere ku soo dego haddaan madaxda noqdo. Waxaan hubaa guriga madaxtooyada ee labaad inay Berbere noqon doonto insha allah, waayo haddii cidda dalka u talisa ay waqti badan joogto Berbere, Berberena waa kacas. Waayo gobolkan saaxil waa gobol Ilaahay ku manaystay, ma dalxiis baa, ma macdan baa, ma kalluun baa, ma bad baa, dee ma tiri karno. Marka isaga keliya nagu filan inay Soomaaliland uu ka dhigo jannada adduun. Oo beri hore igala talinayay siyaasadda, caawe aakhiru jiraa, marag beena ku qabsan maayo. Markuu ii sheekeynayay gobollada Soomaaliland wuxuu iigu dhaartay dadka dunta ugu sarraysa leh inay yihiin reer Berbere iyo reer Sacaaliin. Waxa weeyaan haddii aan anugu hore iskugu dayay oo iskugu dayay oo iskugu dayay, waxaan baadi goobaya waxa idinka maqan iyo dawadiisi dhaktarra waanu ahay waa ii muuqataa sida wacalin karo. Kacyada samada laga bixiyaa magacii u horreeyey ee ururan la baxo wuxuu ahaa Sahan. Aniga iyo madaxweynaha maanta jooga Muuse Bixi ayaa ku midoobay Sahan baan ahayn. Sidaas baa ururka aan ku waayay halkan sahaminayay. Haddana urur labaad baan furay, waxaan u bixiyey ummadda oo waxaan u sahantagay waa ummadda idinkaan idin sahantagay. Maanta maxaan u bixinay? Barwaaqo, barwaaqo weeye. Marka salaam aleykum. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbere. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.